Halo Pak Enco, apa kabarmu? Ana, kepala senang. Nah, ada yang ini kan saya asyik barang mau deh. kulanti dambe dhageystayaal meel kasto idin dunida kaga sugan tihiin waa mar kale iyo barnaamijkii ay idin la barateen iyo ugaaska ugaasyada waa axmed maxamed mire waa axmed shaafi waa ahliye qaran waa muwaadin soomaaliyeed waa hadda jooga dalka bangladesh kana diyaariya waxbarashada jaamacaddiisa qaybta bachelor degreega loo yaqaan caawa waxaanu marti noogu yahay studiyahan isaga ah oonu ka wareysan doono bal waxbarashadii uu u soo tafaxaytay oo intaasuu kilomitir u soo gooyey iyo dumarka doorka ay ku leeyihiin axmedow waxbarashada dumarka maxaad is odhan kartaa faa'iido ayaa ka dhalan karta ma isleedahay raggu iyo dumarku way kula tirtami karaan waxbarashada dabcan ha qofal waa soo iska dhigo dabcan qofal waa soo iska dhigo waxaan rabaa dumarka inay maanta ka hormari karaan ragga oona waxbarashadana maanta ayaku hormari karaan laakiin dumar yaa su-aasha la siidiyo ama waa dumar yaa dumar waa tii wax istartaa waa tii dalkeeda wax tartaa waa tii waxbarashadeeda oo hamigeeda ee kor u qaada dumar waa tan masasarada iska deysaa oo waqtiyaasha qaarkood ee waxay ku dhimanaysa iska dhaafta waa dumar waa tan waxbarashada u geysa oo dalkeeda la qaadka dumar maanta rag way la tartami karaan adduweyne haddaa fiirino dumar baa waxtar dumar baa madax dumar baa maanta waxqabtaan anigana dumarkeeda walaalaheeda soomaaliya gabdhaha khaasa waxaan kula dardaarmayaa inay filmaanta iyo masasalada waqti si waqti qofku ma diidano qofka future life leya inuu noloshiisa ka taxadaro inuu noloshiisa kusoo kordhiyo oo live streamment wax lahay ajo marka waqtigaaga filimaantaada sii waqtina waxbarashadaada sii axmedow mays odhan karaynaa dumarku mashquul bay noloshooda yihiin maysays odhan karaysaa soomaalidu way baabi'i lahayd haddaanay dumarba jirinba dabcan ha dumar waa kuwii maaxda waa kuwa mustaqbal karan waa kuwii maanta wax walba noo anigana waxaan qaba dumar inay meel walba waxay karaan haddii ayaka isku tashtaan ay isla jirtaan oo waxna horumar maanta waddankeeda u keeni karaan dumar been maaha culays badan uu jira ilaa waxay maanta qofka hooye hadday tahay barnaamijyo badan bay fulinaysaa ciyaalkeeda bay kuna shuqulaysaa laakiin aniga waxaan qaba gabdhaha hadda jaanis kaysto oo wax baranaysa aan qalaha ku jiro inay jaaniskooda maanta ku faa'iidaystaan adduweynaha wax wax ka tara waa dumar wax wax ku qabto waa dumar waxa dadka la wadaagana waa dumar fikradaha qaarkood aniga fikradaha qaarkood waxa qaba in dumarka loogu talo ilaa ayaka hooyooyina ilaa ayakana dhalay fikirkay keenayana waa fikir muhiim ah oo loo baahan yahay bulshada soomaaliyeed axmedow maxaad is odhan lahayd dumarka weliba khaasatan hablaha yaryar waxbarashada ha baran oo xaafadda un la odhanayo aqalka ka shaqee kuwa maxaad kula talin lahayd adduunka weeye baa kala jooga qofkan hadday hooye tahay waxbarashada kastaba waa helay hadda adduweynaha uu hormaray waxbarashada wax loo soo kordhiyey internetada inay internetada ku barato qofka bilaadanka isaga hanrabaasinta isaga xisbara markuu isaga wax isbaraa bay waxbarashadan imaada marka booyooyinka been maahan maanta haddaa meel rag soomaaliya haddaa dumarka qabno ogaa cagey badanaa jiro waxnoo qabo waxsiin laakiin aan dadku waxa u baaqiya nimanka naagaha qabo inay naagaha wadaana siiyaan oo ayaka xataa waxbarashadii aqoon leeyihin waxbarashada wax ugu faa'iideeya sidii hadhowtin ciyaalka wax u taca axmed annagoo ka faa'iidaysanayna khibradahaaga iyo barnaamijyadan aadka waxiisaha leh eed lala wadaagto barta facebooka iyo meelooyin badan oo twitterka facebooka youtubeka iyo meelo badan oo instagramkaaga iyo haddaa soo dejin doonto maxaad bulshada xasuusin lahayd horta walaalkeyga jaamac haddaa khibradooda maanta khibrad batoa iga badaya maasha allah laakiin aniga wixii waa wax isku day waa inaan bulshada waxaan maanta inay qalbigeediyo maskaxdeedu aaminsan waa inaan bulshadooyin wax usoo jeediya saas baa ku jeclaa maanta waxaa qaba qof walba fikrad qabo inuu muuqaalkiisa ummadda soomaaliya iyo walaalaha soomaaliya inuu tuso aniga maanta fikir ummadda soomaaliya waxaa rabaa inaan la wadaago khaasatan ardayda kuna bangladesh gaar ahaan jirta koor
badan ku soo wacan oo ilaahay oo qiyaawa ka arna saxo oo macallimiin do qiyaawa noo soo qaas maanta jaamacada jaamacada kamid ah oo dalkan waxa barnaamij ah arday badan ku soo wacay barnaamij badan baa soo helay oo barnaamijkaas ah oo faa'iideysta oo diploma isku jira waxa kamid ah english diploma in english oo soconaayo laba bilood ilaa saddex bilood waxa kamid ah hotel management oo soconaayo saddex bilood ilaa lix bilood waxa kamid ah computer diploma oo soconaayo laba bilood ilaa saddex bilood oo diploma waxa kamid ah project management oo soconaayo hal usbuuc seven days waxa kamid ah workshop oo dad badan iga codsadeen oo codsiga soconaayo hal usbuuc marka ardayda jisoon kada waan ii sheegay hadda ii sheegay sababta ii weydiin hadaan dhaho in diploma in english oo soconaayo laba bilood ilaa saddex bilood lacagtoodu waa labaatan kun ilaa u dhexeysa labaatan iyo shan kun oo qofkan heli karo iskoon waxa la dhacay oo aniga professor ugu qaadayo iskoonkaasna markaa dhaha wax kala maahan marka qofka labaatan kun ilaa labaatan iyo shan kun iskoon fiican baa la siinayaa haddana waxay ku jirto registration-kiisa kullin information ka waa lagala soo xiriiri doonaa saan filayo axmed ku sii soco barnaamijka isagaa ardayda wax badan bay iga codsadeen oo maadooyinka soconaya waa maado badan marka aniga waxaan baaqayaa walaalahayga soomaaliyeed aniga wax kaama faa'iida aniga wax faa'iida aniga wax kaama hel aniga wax hel aqoontan qoroso maanta hadda aad wax barit maanta hadda wax barit dalkaaga kuba hadda aniga maanta baaqa qaybtaada nolosha waxaan arkaa inay qayb dibaac leh waxaan rabaa inaad wax baratiin waxaan rabaa inaad dalkiina wax qabsatiin waxaan rabaa inaad umadiina soomaaliyeed caawisiin aqoon iyo waxtar iyo wax walba aniga dad nagu jirto walaal soomaaliyeed ahaa lacagkaan igulaayay ee wax baro ee dad dalkaaga dhaqdhaqaaqna samey smoothman samey aad baan kaaga mahadcelinaynaa